war deg deg ah dagaal culus ayaa iminka ka socda duleedka magaalada masigawa ee gobolka galgaduud haddaba xaggee ayuu ka socdaa dagaalku shabaab weerar ahaa ayaa laga hortegay xaggee iyagu labtarkooda ay ku socdeen khasaaraha hordhaca ah ilaa iyo iminka la jiro saraakiil ka tirsan ciidamada oo aan la hadlay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan rabaa inaan guud ahaan kuugu soo koobo warbixintan soo dhawaada saaxibayaalidinkuna wararka ka imaanaya gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka soconayo halka loo yaqaano

aaggaasi isla markaana hadda maraya deegaanka loo yaqaano dhabaqle oo hoos taga magaalada masegawa una dhexeeya masegawa iyo baraag sheekh camar markii ciidamadu ay heleen xogtaasi kadib cutubyo ka tirsan ciidamada ayaa ku baxay halkii loogu sheegay maleeshiyada waxaana ay wadada ka mareen labada dhinac maleeshiyadii oo socota oo doonaya iyago inay weeraraan ayaa waddada loo galay sidaas ina ku qarxay dagaalku wararku waxay sheegayaan ilaa ayaa iminka in dagaalku uu socdo lana gaarsiiyey khasaare lixaad leh maleeshiyadii al-shabaab ka tirsanaa ee doonayey inay soo weeraraan masegawaa iyagoo oo noqday wax cararay wax dhintay iyo kuwo dhaawaca saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo ku sugan aaggaasi ayaa sheegay in ay tira koob rasmi ah ku samaynayaan khasaaraha marka dagaalku istaago kadib isla markaana ay faahfaahin dheeraada ay ka bixin doonaan dagaalkaasi أروك سديتنا اللي حد جوتة ده سبعة سبعة يحوج دلك الصومال يا ياس اللي جي مجال ده مس الجوا وحنا هو جامية طليها لقوم جعبو عبد النور غضاي أو أهنين دلنا يرى كنا مذا عيدا كحوج دلك الصومال يا سيدو كلنا وحوج كمدي هاي سراكيش سوين ويا قانة دي قانة ده سيد هل كرنا معلومات كي وربحنا ده مليش يدا الشباب مراك قار كسر دوم على دي قانة ciidamadu markii ay heleen warbixintooda isla markaana lala soo wadaagay ayay go'aansadeen inaanay ku sugin talisyadooda oo ay u ruuqaansadaan halka lagu sheegay al-shabaab si ay uga hortagaan oo aan iyaga fadhigooda loogu imaanin baraag sheekh camer halka loo yaqaano waxaa la xusuustaa toddobaadkii hore in halkaasi ay ka dhacday duqayn culus oo lagu bartilmaameysaday sidoo kale maleeshiya ka tirsan al-shabaab oo iyana abaabulayay weerar ay kusoo qaadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya halkaas waxaa lagu dilay soddon ka tirsan maleeshiyada oo sidoo kale ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo kooxda a-shabaab ka tirsan dadka weerarkaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa madaxii jabhadaha gobollada galgaduud iyo mudug ee kooxda al-shabaab oo lagu magacaabi jiray fadhi yare halkaas ayuu ku gamaaray oo duqeynta ayaa lagu dilay haddaba wixii warar iyo warbixinaha ee ka soo kordho